حيث كدرتي دول ديغانا او صابتي لما شيء داوع سو كلا غارتي دد ودا دشي ايا امان دولها قيبتا كوي لباتناد غاشان لا ادن سياد عبدي يسراكيل كترسن قيبتا كوي لباتناد او وهليان وخا غرد كسو كلا جيد لبدا دينا اي اسكو هي دولكان بنان ايا وخا اي مانتا كا غارين هشيس اي غوبجوق او اهين سراكيش ciidamada qaranka Nabadoon Cabdirsaaq Shaacuur Hussein oo ku magacdheer Shuuke iyo Nabadoon Maxamed Daahir ayaa si wada jira iyagoo taagan dhulka muddada xisadu ay ka taagneed waxa ay la wadaageen warbaahinta qaranka heshiiskan ay sida wada jirka maanta u gaareen waxaan hadaynayaa meeshaan aanu taaganahay waa dhulkii 29kii Oktoobar oo ninku ku dhintay taasoo ay isku khilaafeen dad dhulkaas isku heshiistay waxaan marka koobaad cadeynayaa dhulkaas maanta in lagu heshiiyay iyadoo ay goobjoog ka yihiin labada odayaalood iyo ciidamada qaranka rintii ka dhacday 22kii Oktoobar oo labada dadka yacni ma taqaana dad kamida dhexdiisa ka dhacay oo dhimashada lahayd oo dhaawac lahayd dhulkii yacni dhibtu ka dhacday oo yacni dhimashada iyo dhaawacuba ka dhacay dhulkaas in laga heshiiyey arrintaasoo ay ka dambeeyeen ciidamada 21aad ammaan duulaha qaybta iyo saraakiil kale iyo ciidan kaleeto iyo odayaal beeleed oo kaleeto oo iyaguna maslaxadda wax uga jiray gabagabadii ayaa ammaan duulaha ciidamada qaybta 21aad gaashaan leh aadan siyaad cabdi waxa uu uga mahadceliyay odayaasha labada dhinac heshiiskan ay gaareen waxaana dhinaca kale uu ku tilmaamay macna darro in dhul bannaan oo daaqsin ah markasta ay dad wada dhashay sidaan oo kale ay dad uga dhintaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka cawdwaaq ayadoo halkan u joognay xaalad hore ugu dhacday dhimasho iyo dhaawac halkaas oo dhimashadaasi ka dhacday booska haatan aan taaganahay oo aad aragtaan waxaan idiin sheegaynaa in xaaladii in muddo soo taagneed maanta meesha ugu fiicneed ay taagan tahay oo booskii nin weliba soo qanacsan kii wax tabanayay iyo kii wax laga sitay oo nin weliba haatan ku qanacsan yahay taasna waxaan ugu mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka oo dhan kastaba xoogga saaray waqtigii wax ka dhaceen ilaa haddana u taagnaa arrinta inay dhammaato haddana howsha nagula jiray waxaa idin farayaa maanta laga bilaabo inaysan ugu soo laabanin howsha ay wax la mid oo laba wiil oo idinka dhasheen aysan barxadda isku gelin waxaase idiin sheegayaa wiilasha idinkaa dhalay in saacan laga bilaabo nin weliba wiilkiisa waxa uu qabanayo iyo waxa uu ku doodayo ay noqoto wax uu waalidkii ama odigiisa ogyahay gobolka amnigiisa anigu hoos yimaadaa ma doonayno in qof lagu dilo ama lagu dhibaateeyo waxyaalahan wax la mid hadday soo laabtaan annaga imaanayno hadda kala goynay annaga ina noo taala waxaas idiin sheegayaa qofka ay wax ka soo laabtaan in ay tahay qof dowladda ballanteeda jibiyey ama arrinta iyada ah nadaba furfuriya annaga taasna waxaan ka qaadi doonaa insha allah tilaabacada ka qaadi doonaa cabdikariin axmed bulxan raadi haya tv ga qaranka عاود واق